galmudug axmed cabdi baxiye madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada golaha wakiilada galmudug saraakiisha dhammaan marti sharafta halkan joogta dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta asalaamu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo madaxweynaha afarka qiimaha badan oo noo sameeyey iyo soo dhoweynta aada iyo aada ugu mahadsan yahay waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo in ilaahay xilka ku ceebtiro mas-uuliyaddana u fududeeyo golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu dhisay baarlamaankuna shalay ansixiyey sidoo kalena aan uga mahadceliyo baarlamaanka kalsoonidii ay siiyeen xubnahaas golaha wasiirada inay adeegayaal u noqdaan galmudug intaas kadib aniga haddee xildhibaanadii federaalkan ka jooga hadda saaxiibadii kale waa maqan yihiin ayagaa marka magacooda ku hadli doonaa insha allah waxaan rabaa marka hal midna inaan xildhibaanada idhaahdo hal midna inaan idhaahdo golaha wasiirada xildhibaanada waxaan rabnaa caawa dee weli hadda fursad saan oo kale iskumaan yahin inaan u malaynaa marka laga reebo hal maalin oo baarlamaanka aan idinku imid oo dastuurkii xeerosaadka aan sharaxaad ka bixinayay iyo sida baarlamaan u shaqeeya weli hadda munaasabad sidaan oo kale iskumaana nelin marka horta waxaan codsanaynaa inaan saafin wixii layska sheega annaguna waa idin xamanna adinkuna waadna xamateen kulleyn marka wixii horeu jiray in halaydeli laga noqdo horta waa codsanaya nin ree mudugaad koruxali ninuu hal ku qabsadaali marka hashii markuu kula dhigay oo lagu soo baxay waxaa la yidhi yaa markhaati kuwa nin maqanuu marka markhaati qabsado ninkii sidii loo sugayay muddo laba bilood markuu maqnaa ayuu maalinkii dambe geedkii markhaatigii lagu furayay yimidaali marka waxaa la yidhi hebelow ninkaan odagaa markhaati ku qabsaday marka waxaan rabnaa bal sidii ay wuxu jiraan inaad nooga warantee bal waran hashaa lay tuso yidhi hashiyaa la tusay isagaa iskale yidhi ninku waxaa la yidhi ninka ma arag oo musawaraysa ma arkinuu waayo waxaa la yihi hashaan la isku haysto halaad taqaanood aqoon u leedahay miya adig oo aada ninkaan inta soo weydiiday oo ku yidhi hashaan anaa iskale mayuu yidhi waayo ninka waxaa la yidhi inta u tirtay soo warayso waxaa dhahdaa war hashaan adi miya iskale maxaase lagugu haystaa wuxuu yidhi nin anoo maqan markhaati ii qabsaday markhaatiiga ma rabin hiila uga rabo yidhi waan u hiiliyay ninku hasha isagaa iskale annaga marka horta waxaan rabnay in danda markhaatiga furan ka hor inaan inta idin soo marno adinkuna na soo martiin aad bal horta axwaasha na weydiidaan aan rabnay xumaan kale horta maysan jirin baarlamaan waxaan rabnaa marka in wixii laga soo gudbay ay sidoodii ahaadaan galmudug oo la wadan tabantaabiyo oo gacmaha la isqabsado oo qolo waliba dhinac ay uga ardanta ay ka qabataan ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto dhammaanteen la huri maayo inaan gacmaha isqabsano galmudug la tabantaabiyo intaas waxaa ii dheer imaanka wasiirada ah oo saaxiibaday hore galmudug runtii marka laga hadlayo galmudug meeshaan waxaa la sheegaa inay ka jiraan himilooyin aada iyo aada u ballaaran ama perception dadku ay ka qabaan ay leeyihiin galmudug wax weyn ayaa runtii ku soo kordhay kana soo socda waxaan rabaa marka dareenkaas horta dadku ay qabaan oo dibuxorayn leh oo horumarin leh oo kaalintii galmudug ay ku lahayd soomaaliya leh intaba horta agtiinna uu yaallaahi waxaa la rabaa inaad inta kalsoonida dadku idin siinayaan iyo waxa laydinka sheegaayo inta gacmaha ku qabsatiin maskaxdiinnu iyo indhihiinnuba inay kor u taagan yihiin sidii arintaas looga miro dhalin lahaa nin oo ree waqooyiga hadda kor waxaa la yidhi xamar tegin marka gabadhii xamar u guursaday yaali gabadhii ura u yeelatay maalintii midbaa fool qabataa layidhi marka isbitaalka u geeyay isbitaalkii markii uu geeyay o gabadhii ay dhashay ayaa umulisadii markay soo baxday wuxuu yidhi yaa layidhi gabadhu maxay dhashay markaasi keli yaa layidhi igaaray dhashay nimankaasuna igaar waxa la yidhahda maba yaqaanaan isagoo wareersanoo isle igaarka la sheegay mabaalaa muxuu yihi ayuu laabtay gurigiisii markuu tegey ilaan gabadhii isbitaalka ku jirtaa weli lama soo bixin ayuu mid saaxiibkiisu ayaan joogay wuxuu is yiri malaha isagaa kaaga ogaalsan oo xaggay iskala yimaadeena bal weydii wax igaar loola jeedo malaha nin hadda saas magaalada inta ugu faalalay si fiican u fahmay
lahjada meeshaan ka jirta ma ahayn. Markii uu weydiiyo yiri igaar maxaa loola jeedaa salaanta igaar ay dhashaa la yiri, iyo wuxuu yihi waxaan u malaynaa yiri markuu ugu yaryahay inuu yahay libaax saddex jira. Gelbudubarta marka waxaa laga sugaay, markay ugu yartaa waa libaax saddex jira, waxaa la rabaa waxaa laydinka sugaya inta kor fiiridiin insha allahu rabitaanka dadka iyo sida ay wuxu doonayaan inaad adinkuna inta ulaal tacabirtiin la isku dayo boqolkiiba boqol yaan la gaarsiinin. Haddii boqolkiiba konton ama boqolkiiba lixdan lasoo gaarsiiyo, waxbaa lasoo qabtay kuwa kalaa sii dhammaystiri doonee, adinkuna inaad mas-uuliyad gaar iska saartiin insha allahu. Haddii alla yihaahdo annaga galmudug tabantaabanteedii iyo wixii karaankeenna inaan la qabanno heer federaal oo xuquuqdeedii u doonno diyaaraan unahay insha allahu. Haddii alla yihaahdo madaxweynuhuna isaga nagu hogaami doona, waxaan rajaynaynaa insha allahu wixii hadda ka dambeeya midnimo iyo horumarka galmudug inaan ka wada shaqayn doono insha allahu. Sidaan u idinay aad iyo aad aan mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Miqaamku halkan ku fadhiyo oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mar kastana waa idin xusuusiyaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga, waa qoondadii haweenka, waa idin xusuusinahay. Alxamdulilaah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Galmudug sanadkan waa galmudug cajiib ah, full of surprise. Kasoo bilow xildhibaanadii, waxaa soo baxay xildhibaano aqoon-yahaniin ah, dhallinyaro ah, qurbaha iyo maaragtay xamar iyo daafaha gobolka iyo maaragtay soomaaliya waaxaheeda dhan ku kala maqnaa iyo in joogtayba. Odayaashii horena waxaa soo noqday rug cadaagi, surprise ayay ahayd guddoonkii baarlamaanka. Sidoo kale waxaa noo xigtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii oo ayagana surprise kale ahaa. Waxaa kaloo ku xigsamay haddana inuu madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay la yimaadeen aqoon-yahaniin magac dheer bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo ajaanib iyo inta Soomaaliya danaysa ay yaqaanaan intooda badan. Aniga keliya surprise kuma ahayn, idinkana idinkuma ahayn, adduunkao dhan bay ku ahayd full of surprise. Surprise kaleeta ayay noqotay. Waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka ay soo xusheen. Waxaa kaloo haddana ku xigsatay wasiiradii ku-xigeenada ahaa iyo wasiir dowladihii inay haddana sidii oo kaleeta halkii la marsiiyey ayagana dad tacliin leh oo aqoon-yahaniina oo meeqaam iyo mug ku dhex leh bulshada inay noqdaan, oo qof kasta oo wax tabanayay intuu gadaal u fariisto u dhaho alla ileh booskaas waa u qalmi qofkaas in la geysay rabtaba ahaatee. Waxaan ku ammaanahayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshaas quruxda badan ay qabteen. Waxaa iyadana mudan in la xuso oo full of surprise kala ahayd, dadku waxay isla dhex marayeen, yaa la weydiiyey wasiiradan, yaa soo xulay, xaggey ka yimaadeen, waddankaba ma joogaan, baarlamaanku ficil noocee buu soo celin doonaa. Dhacdooyinkii hore ayagoo xusaya oo hore u dhici jiray, maalintii ugu dambeysana another full of surprise ayay baarlamaanka keeneen. Cod aqlabiyad leh ayay ku cadeeyeen. Waxay ahayd ayadana mid kale oo la xusi karo oo galmudug guul kale u soo hoyatay. Halkaas marka waxaa ka soo baxday oo ayadana meeqaam kaleeta ahayd oo surprise dadka kale ku noqota, waxay ahayd xildhibaano galmudug ay dirsatay oo dowladda federaalka inay kasoo qeybiyaan usoo dirsatay, haddana xukuumaddii inay kasoo dhex baxeen baahi jirta darteed. Waa ugu hambleyanaya ayada isku soo duub galmudug full of surprise. Waxaa looga fadhiyaa howl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan howl miiqaam iyo miisaan leh oo galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeka ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba layskala soo tego, waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabta. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada baarlamaankiini guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiini iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda idinka ansixiseen, ku soo dhawaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo ku soo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay maxaa la yidhaahdaa xilkoodii oo ay u socon weysay inay shaqada sii wadaan ku bedelay booskooda, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada baarlamaanka. Waxaa haddana looga fadhiya inala ka sugahayo
ee bulshada aad aragteen halka ay marayso maanta dhibka ay ku jirto iyo maaragtay cuduradan isdaba ordaya iyo baahida iyo dhisma la-aanta iyo tacliinta yar iyo yacni ma taaban karo amniga wax kasto aad arkaysaan hanka laydiin hayo inuu idinka soo muuqdaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo aad la soo baxdaan xukuumadda cusub maadaama uu madaxweynihii idiin dhiibtay oo idiin dhiibay wakiilkii isaga loo dhiibay oo yidhi raggan baa ku filan god kastoo loo baahnaa in la gala ay geli karo please don't let him down madaxweynaha halala shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenka halala shaqeeyo baarlamaankana tuhun waxba ma jiro siday idinkugu codeeyeen ayay gacanta idinkugu taageen ayay idinla shaqayn doonaan haddii aad qaadataan waddada fiican oo hufnaanta iyo heelanaanta aan annagu madaxweynahan ku dooran idinkana idinku dooran ay idinkan dhinaciin u bilowdaan khilaaf ma imaanaayo galmudug intaas ogaada haddii shaqada laakiin ay timaado qofba inuu diyaarad iska raaco madaxweynihii aad niyad jabisaan annaga idin doorana niyad jabisaan shacabka niyad jabisaan waxaa noqonaynaa dad kala daatay iyo shaqo xumi halkaasi ka soo baxaysaa waxaa farxad leh caawa inaan wada joogno inta naga maqanna ay dabcan daawan doonto oo maaragtay falaadyada xiran dartood u maqan guddiyadii aad la shaqayn laheedeen horaan u dhisanika baarlamaan ahaan maantay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada joogtada ah waxaan ku ammaanayaa baarlamaankeena baarlamaan frame uu leeyahay ama shaqo uu leeyahay ama xafiis laga rabay inuu sameeyo oo aan noo dhisnayn ma jiro wuu noo dhisan yahay afartii bilood oo aan shaqaynayna wax walba oo baarlamaan looga baahan yahay iyo shaqo walba oo looga baahan yahay iyo qorshihii afarta sano ee baarlamaankan uu jiro ay ku shaqayn lahaayeen way diyaarsan yihiin sidii laydinla xisaabtami lahaa way diyaarsan tahay sidii la idinla shaqayn lahaana way diyaarsan tahay sidii la idiin tusi lahaana way diyaarsan tahay dabcan keliya maaha in laydin garaaci doono maaragta budad laydin haysto derbiyada laydinkugu jira saa maahan waa laydinla shaqaynayaa wixii laydinla sixi karo waa laydinla saxayaa wixii u baahan inaad aan gacan ka geysanina waa ka geysanaynaa waxaa la rabaa si garbo siman ah oo wadajir ah oo walaaltinimo ah oo samatabixinta galmudug ah inaan loo wada shaqeeyo oo aan gadaal la isku fiirin oo aan garab la isku fiirin ogow qabaa'ilada meeshaan degan kulligood waxbay qaybsadeen wax qaday ma leh hadduu qof qaday micnaheeda maaha khabiir inuu qaday si wadajir ah oo sharaf leh oo wanaag leh in halkaa looga sii wado ayaan idinka codsanayaa kuna soo dhowaada dowladda galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynuhu idinkana shaqada laydinkaga fadhiyo meeqaam walbo aa ku fadhidiin kuwiina maqan iyo kuwiina jooga shaqaalaha sida quruxda badan hawshaan usoo maamulayna waa u mahad celinaynaa madaxweyne aad ayaad u mahadsan tahay galmudug axmed cabdibaye madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada golaha wakiilada galmudug saraakiisha dhammaan marti sharafta halkaan joogta dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo madaxweynaha afarka qiimaha badan noo sameeyey iyo soo dhoweynta aada iyo aada ugu mahadsan yahay waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo in ilaahay xilka ku caabtiro mas-uuliyaddana u fududeeyo golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu dhisay baarlamaankuna shalay ansixiyey sidoo kalena aan uga mahad celiyo baarlamaanka kalsoonidii ay siiyeen xubnaada golaha wasiirada inay adeegayaal u noqdaan galmudug intaas kadib aniga haddee xildhibaanadii federaalkan ka jooga hadda saxiibadii kale waa maqan yihiin ayagaa marka magacooda ku hadli doonaa insha allah waxaan rabaa marka hal midna inaan xildhibaanada idhaahdo hal midna inaan idhaahdo golaha wasiirada xildhibaanada waxaan rabnaa caawa dee weli hadda fursad saan oo kale iskumaanahir inaan u malaynaa marka laga reebo hal maalin oo baarlamaanka aan idinku imid oo dastuurkii xeerosaadka aan sharaxaad ka bixinayay iyo sida baarlamaan u shaqeeyo weli hadda munaasabad sidaan oo kale iskumaana nelin marka horta waxaan codsanaynaa inaan saafin wixii layska sheeg annaguna waa idin xamanay adinkuna waadna xamateen kulley marka wixii hore u jiray in halaydhali laga noqdo horta waa codsanaya nin ree mudbaad koruxali ninuu hal ku qabsadaali marka hashii markuu kula dhagay oo lagu soo baxay waxaa la yidhi yaa markhaati kuwa nin maqan marka markhaati u qabsado ninkii sidii loo sugayay muddo laba biloodo markuu maqnaa
ayuu maalinkii dambe geedkii markhaatiga lagu furayay yimidaali marka waxaa la yidhi ebelow ninkaan odagaa markhaati ku qabsaday marka waxaan rabnaa bal sidii ay waxu jiraan inaad nooga warantee bal war hashaa lay tusoo yiri hashayaa la tusay isagaa iskala yiri ninku waxaa la yidhi ninka ma arag oo musawiraysa ma arkin wey waayo waxaa la yidhi hashaan la isku haysto halaad taqaanood aqoon u leedahay miyaa adig oo aad ninkaan inta soo weydiiday oo ku yidhi hashaan anaa iskal mayu waayo ninka waxaa la yidhi intaa u tagtid soo wareysoo waxaa dhahdaa war hashaan adi miyaa iskale maxaase lagugu haysta wuxuu yidhi nin anoo maqan markhaati ii qabsaday markhaati igama rabin hiila uga rabo yiri waan u hiiliyay ninku hasha isagaa iskale annaga marka horta waxaan rabnay intaanta markhaatiga furan ka hor inaan inta idin soo marno idinkuna soo martiin aadal horta axwaashana weydiidaan aan rabnay xumaan kale horta maysan jirin baarlamaan waxaan rabnaa marka in wixii laga soo gudbay ay sidoodii ahaadaan galmudug oo labadan taban taabiyo oo gacmaha la isqabsado oo qolo waliba dhinaca ay uga ardanta ay ka qabataan ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto dhammaanteen la huri maayo inaan gacmaha isqabsano galmudug la taban taabiyo intaas waxaa ii dheer wasiiradaaho saaxiibada iyo reer galmudug runtii marka laga hadlayo galmudug meeshaan waxaa la sheegaa inay ka jiraan himilooyin aad iyo aada u ballaaran ama perception dadku ay ka qabaan ay leeyihiin galmudug wax weyn ayaa runtii ku soo kordhay kana soo socda waxaan rabaa marka dareenkaas horta dadku ay qabaan oo dib u xorayn leh oo horumarin leh oo kaalintii galmudug ay ku lahayd soomaaliya leh intaba horta agtiina u yaallaahi waxaa la rabaa inaad inta kalsoonida dadku idin siinayaan iyo wax laydinka sheegaayo inta gacmaha ku qabsatiin maskaxdiinnu iyo indhihiinnuba inay kor u taagan yihiin sidii arintaas looga miro dhalin lah nin oo ree waqooyiga hadda kor waxaa la yidhi xamar tegin marka gabarii xamar u guursada yaali gabadhii ura u yeelatay maalinkii baa fool qabataa la yidhi marka isbitaalka u geeyey isbitaalkii markii u geeyey oo gabadhii ay dhashay ayaa umulisadii markay soo baxday wuxuu yidhi layidhi gabadhu maxay dhashay markaasi diriya la yidhi igaaray dhashay nimankaasuna igaar waxa la yidhahda maba yaqaanaan isagoo wareersan isle igaarka la sheega mabahlaa muxuu yihi ayuu laabtay gurigiisa markuu tegey ilaan gabadhii isbitaalka ku jirtaa weli lama soo bixin ayuu mid saaxiibkiisu ayaan joogay wuxuu is yiri malaha isagaa kaaga ogaalsan oo xaggay iskala yimaadeen bal weydii wax igaar loola jeed malaha nin hadda saas magaalada inta ugu faalalay si fican u fahmay lahjada meeshaan ka jirta ma ahayn markii uu weydiiyo yiri war igaar maxaa loola jeeda islaantii igaar ay dhashaa la yiri ayuu wuxuu ni waxaan u malaynaa yiri marka ugu yaryahay inuu yahay libaax saddex jira galmudug horta marka waxa laga sugaayo markay ugu yartaa waa libaax saddex jira waxaa la rabaa waxa laydinka sugaya inta kor u fiiridiin insha allaahu rabitaanka dadka iyo sida ay waxu doonayaan inaad adinkuna inta ulaad tacabirtiin la isku dayo boqolkiiba boqol yaan la gaarsiinin haddii boqolkiiba konton ama boqolkiiba lixdan lasoo gaarsiiyo waxbaa lasoo qabtay kuwa kalaasii dhammaystiri doonee adinkuna inaad mas-uuliyad gaar iska saartiin insha allah haddii alla yidhaahdo annaga galmudug tabantaabanteedii iyo wixii karaankeenna inaan la qabanno heer federaal oo xuquuqdeedii u doonno diyaar aan u nahay insha allah haddii alla yidhaahdo madaxweynuhuna isagaa nagu hogaami doona waxaan rajaynaynaa insha allah wixii hadda ka dambeeya midnimo iyo horumarka galmudug inaan ka wada shaqayn doono insha allah sidaan idinlahay aad iyo aad amaadsantay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh qaabku halkan ku fadhiyo oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka markastana waa idin xusuusiyaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga waa qoondadii haweenka waa idin xusuusinahay alxamdulilaah ilaahay bay mahad u sugnaatay galmudug sanadkan waa galmudug cajiib ah full of surprise ka soo bilow xildhibaanadii waxaa soo baxay xildhibaano aqoonyahaniin ah dhallinyaro ah qurbaha iyo maaragtay xamar iyo daafaha gobolka iyo maaragtay soomaaliya waaxaheeda dhan ku kala maqnaa iyo in joogtayba odayaashii horena waxaa soo noqday rug cadaagi
surprise ayay ahayd gudoonkii baarlamaanka sidoo kale waxaa noo xigtay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ayagana surprise kale ahaa waxaa kaloo ku xigsamay haddana inuu madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ay la yimaadeen aqoonyahaniin magac dheer bulshada soomaaliyeed oo dhan iyo ajaanib iyo inta soomaaliya danays ay yaqaanaan intooda badan aniga keliya surprise kuma ahayn idinkana idinkuma ahayn adduunkao dhan bay ku ahayd full of surprise surprise kaleeta ayayna hortay waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka ay soo xusheen waxaa kaloo haddana ku xigsatay wasiiradii ku-xigeenada ahaa iyo wasiira dowladihii inay haddana sidii oo kaleeta halkii la marsiiyey ayagana dad tacliin leh oo aqoonyahaniina oo meeqaam iyo mug ku dhex leh bulshada inay noqdaan oo qof kasta oo wax tabanayay intuu gadaal u fariisto u dhaho allayleh booskaas waa u qalmi qofkaas in la geysay rabtaba ahaatee waxaan ku ammaanahayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshaas quruxda badan ay qabteen waxaa iyadana mudan in la xuso oo full of surprise kala ahayd dadku waxay isla dhex marayeen yaa la weydiiyey wasiiradan yaa soo xulay xaggey ka yimaadeen waddankaba ma joogaan baarlamaanku ficil noocee buu soo celin doonaa dhacdooyinka hore ayagoo xusaya oo hore u dhici jiray maalintii ugu dambaysana anada full of surprise ayay baarlamaanka keeneen cod caqlabiyad leh ayay ku codeeyeen waxay ahayd ayadana mid kale oo la xusi karo oo galmudug guul kale usoo hoyatay halkaas marka waxaa ka soo baxday oo ayadana meeqaam kaleeta ahayd oo surprise dadka kale ku noqota waxay ahayd xildhibaano galmudug ay dirsatay oo dowladda federaalka inay wax kasoo qeybiyaan usoo dirsatay haddana xukuumadda inay kasoo dhex baxeen baahi jirta darteed waa ugu hambleyanaya ayaga isku soo duub galmudug full of surprise waxaa looga fadhiyaa howl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan howl miiqaam iyo miisaan leh oo galmudug baahideeda soo dhammaystirta meeshaan ciyaar ma taalo sheeka ma taalo maal raadis iyo waxaana waaba layskala soo tego waa arki kartaan hawsha meesha marayso waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabta waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada baarlamaankiini guddoonkii aad doorateen madaxweynihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda oo idinka ah ansixiseen ku soo dhawaada waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo ku soo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay maxaa la yidhaahdaa xilkoodii oo ay u socon weysay inay shaqada sii wadaan ku bedelay booskooda ayagana waa u mahad celinayaa waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada baarlamaanka waxaa haddana looga fadhiya ee nala ka sugahayo ee bulshada aad aragteen halka ay marayso maanta dhibka ay ku jirto iyo maaragtay cuduradan isdaba ordaya iyo baahida iyo dhisma la-aanta iyo tacliinta yar iyo yacni ma taaban karo amniga wax kasto aad arkaysaan hanka laydiin hayo inuu idinka soo muuqdaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo aad la soo baxdaan xukuumadda cusub maadaama uu madaxweynihii idiin dhiibtay oo idiin dhiibay wakiilkii isaga loo dhiibay oo yidhi raggan baa ku filan god kastoo loo baahnaa in la gala ay geli karo please don't let him down madaxweynaha halala shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenka halala shaqeeyo baarlamaankana tuhun waxba ma jiro siday idinkugu codeeyeen ayay gacanta idinkugu taageen ayay idinla shaqayn doonaan haddii aad qaadataan waddada fiican oo hufnaanta iyo heelanaanta aan annagu madaxweynahan ku dooranay idinkana idinku dooranaa idinkana dhinaciina u bilowdaan khilaaf ma imaanaayo galmudug intaas ogaada haddii shaqada laakiin ay timaado qofba inuu diyaarad iska raaco madaxweynihii aad niyad jabisaan annaga idin doorana niyad jabisaan shacabka niyad jabisaan waxaa noqonaynaa dad kala daatay iyo shaqo xumi halkaasi ka soo baxaysaa waxaa farxad leh caawa inaan wada joogno inta naga maqan ay dabcan daawan doonto oo maaragtay falaadyada xiran dartood u maqan guddiyadii aad la shaqayn laheedeen horaan u dhisanika baarlamaan ahaan maantay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada joogtada ah waxaan ku ammaanayaa baarlamaankeena baarlamaan frame uu leeyahay ama shaqo uu leeyahay ama xafiis laga rabay inuu sameeyo oo aan noo dhisnayn ma jiro wuu noo dhisan yahay
afarti bilood oo aan shaqaynayno wax walba oo baarlamaan looga baahan yahay iyo shaqo walba oo looga baahan yahay iyo qorshihii afarta sano ee baarlamaankan uu jiro ay ku shaqayn lahaayeen way diyaarsan yihiin. Sidii la idinla xisaabtami lahaa way diyaarsan tahay, sidii la idinla shaqayn lahaana way diyaarsan tahay, sidii la idin tusi lahaana way diyaarsan tahay. Dabcan keliya maaha in laydin garaaci doono maaragtay budad laydin haysto derbiyada laydin kugu jira saa maahan, waa laydinla shaqaynayaa, wixii laydinla sixi karo waa laydinla saxayaa, wixii u baahan inaad aan gacan ka geysanayna waa ka geysanaynaa. Waxaa la rabaa si wa garba siman ah oo wadajir ah oo walaaltinimo ah oo samata bixinta galmudug ah inaan loo wada shaqeeyo oo aan gadaal la isku fiirin oo aan garab la isku fiirin. Ogow qabaa'ilada meeshaan degan kulligood waxbay qaybsadeen, wax qaday ma leh. Hadduu qof qaday micneheeda maaha khabiir inuu qaday. Si wada jir ah oo sharaf leh oo wanaag leh in halkaa looga sii wado ayaan idinka codsanayaa, kuna soo dhawaada dowladda galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynuhu, idinkana shaqada laydinkaga fadhiyo meeqaam walbo aa ku fadhidiin, kuwiina maqan iyo kuwiina jooga. Shaqaalaha sida quruxda badan hawshaan usoo maamulayna waa u mahad celinaynaa. Madaxweyne aad ayaad u mahadsan tahay. Galmudug Axmed Cabdibaye, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada galmudug, saraakiisha, dhammaan marti sharafta halkan joogta dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo madaxweynaha afarka qiimaha badan oo noo sameeyey iyo soo dhoweynta, aada iyo aada ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo in Ilaahay xilka ku caabtiro, mas-uuliyaddana u fududeeyo golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu dhisay, baarlamaankuna shalay ansixiyey. Sidoo kalena aan uga mahadceliyo baarlamaanka kalsoonida ay siiyeen xubnaha golaha wasiirada inay adeegayaal u noqdaan galmudug. Intaas kadib aniga hadee xildhibaanadii federaalkan ka jooga hadda saaxiibadii kale waa maqan yihiin, ayagaa marka magacoodii ku hadli doonaa insha allah. Waxaan rabaa marka hal midna inaan xildhibaanada idhaahdo, hal midna inaan idhaahdo golaha wasiirada. Xildhibaanada waxaan rabnaa caawa dee weli hadda fursad saan oo kale isku maan yahayn aan u malaynaa marka laga reebo hal maalin oo baarlamaanka aan idinku imid oo dastuurkii xeerosaadka aan sharaxaad ka bixinayay sida baarlamaan u shaqeeyo. Weli hadda munaasabad sidaan oo kale isku maanan helin marka horta waxaan codsanaynaa inaan saafino wixii layska sheegay. Annaguna waa idin xamanna, idinkuna waadna xamateen kolley. Marka wixii hore u jiray in halayleeli laga noqdo horta waa codsanaya. Nin reer mudugaad kor waxaali ninuu hal ku qabsadaali. Marka hashi markuu kula dhagay oo lagu soo baxay waxaa la yidhi yaa markhaati kuwa, nin maqan marka markhaati qabsado. Ninkii sidii loo sugayay muddo laba bilood markuu maqnaa ayuu maalinkii dambe geedkii markhaatiga lagu furayay yimidaali. Marka waxaa la yidhi hebelow, ninkaan odagaa markhaati ku qabsaday, marka waxaan rabnaa bal sidii ay waxu jiraan inaad nooga warantee bal war. Hashaa lay tusay yiri hashiyaa la tusay, isagaa iska lagu yiri ninku. Waxaa la yidhi ninka ma arag oo musawiraysa ma arkin wey, waayo waxaa la yidhi hashaan la isku haysto halaa taqaanood aqoon leedahay miyaa adig oo aad ninkaan inta soo weydiiday oo ku yidhi hashaan anaa iska mayu. Waayo ninka waxaa la yidhi intaa u tirtid soo wareysoo waxaa dhahda war hashaan adi miyaa iskale maxaase lagugu haysta. Wuxuu yidhi nin anoo maqan markhaati ii qabsaday, markhaati iga ma rabin hiil uga rabo yir waan u hiiliyay ninku hasha isagaa iskale. Annaga marka horta waxaan rabnay intaanta markhaatiga furin ka hor inaan inta idin soo marno idinkuna na soo martiin aadal horta axwaasha na weydiidaan aan rabnay xumaan kale horta maysan jirin baarlamaan. Waxaan rabnaa marka in wixii laga soo gudbay ay sidoodii ahaadaan, galmudug oo labadan taban taabiyo oo gacmaha la isqabsado oo qolo waliba dhinacay uga ardinta ay ka qabataan ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, dhammaanteen la huri maayo inaan gacmaha isqabsano galmudug la taban taabiyo. Intaas waa ii dheer maanta wasiirada ahow saaxiibada iyo reer galmudug runtii marka laga hadlayo galmudug meeshaan waxaa la sheegaa inay ka jiraan himilooyin aada iyo aada u ballaaran ama perception dadku ay ka qabaan ay leeyihiin galmudug wax weyn
ayaa runtii ku soo kordhay kana soo socda. Waxaan rabaa marka dareenkaas horta dadku ay qabaan oo dib u xurayn leh oo horumarin leh oo kaalintii galmudug ay ku lahayd Soomaaliya leh, intaba horta agtiinna u yaallaahi waxaa la rabaa inaad inta kalsoonida dadku idin siinayaan iyo waxa laydinka sheegaayo inta gacmaha ku qabsatiin maskaxdiinnu iyo indhihiinnuba inay kor u taagan yihiin sidii arintaas looga miro dhalin lahaa. Nin oo ree waqooyiga hadda kor waxaa la yidhi xamar tegin, marka gabadha xamar u guursada yaali gabadha uraw u yeelatay maalinkii dibaa fool qabataa la yidhi, marka isbitaalku geey isbitaalkii markii uu geeyo gabadhii ay dhashay ayaa umarsaday, markay soo baxday wuxuu yidhi layidhi gabadhu maxay dhashay, markaas intiriya la yidhi igaaray dhashay, nimankaasuna igaar waxa la yidhahda mama yaqaanaan, isagoo wararsan isla igaarka la sheega mabaala muxuu yahay ayuu laabtay gurigiisa markuu tegey ilaan gabadhii isbitaalka ku jirtaa weli lama soo bixin, ayuu mid saaxiibkiisu ayaan joogay wuxuu is yiri malaha isaga kaaga ogaalsan oo xaggay iskala yimaadeen barweydii wax igaar loola jeed, malaha nin hadda saas magaalada inta ugu faalalay si fiican u fahmay lahjada meeshaan ka jirta ma ahayn, markii uu weydiiyo yiri igaar maxaa loola jeedaa salaantii igaar ay dhashaa la yiri ayuu wuxuu yihi waxaan u malayna u yiri markuu ugu yaryahay inuu yahay libaax saddex jira gelmudu barta marka waxa laga sugaay markay ugu yartaa waa libaax saddex jira waxaa la rabaa waxa laydinka sugaya inta kor u fiiridiin insha allahu rabitaanka dadka iyo sida ay waxu doonayaan inaad adinkuna inta ulaad tacabirtiin la isku dayo boqolkiiba boqol yaan la gaarsiinin, haddii boqolkiiba konton ama boqolkiiba lixdan lasoo gaarsiiyo waxbaa lasoo qabtay kuwa kalaa sii dhamaystiri doonee, adinkuna inaad mas-uuliyad gaar iska saartiin insha allahu haddii alla yidhaahdo. Annaga galmudug tabantaabanteedida iyo wixii karankeena inaan la qabano heer federaal oo xuquuqdeedi u doonno diyaar aan u nahay insha allahu haddii alla yidhaahdo, madaxweynuhuna isaga nagu hogaami doona. Waxaan rajaynaynaa insha allahu wixii hadda ka dambeeya midnimo iyo horumarka galmudug inaan ka wada shaqayn doono insha allahu. Sidaan idinlahay aad iyo aad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Miqaamku halkan ku fadhiyo oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mar kastana waa idin xusuusiyaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga, waa qoondadii haweenka, waa idin xusuusinahay. Alxamdulilaah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Galmudug sanadkan waa galmudug cajiib ah, full of surprise, full of surprise.